afri tobanka Oktoobar waa maalin xasuus mudan, waa maalin maalmaha kale dadku ay ugu gudisan tahay. Qof walba wuxuu dib u xusuusanayaa mashaqadii ka dhacday wadada 14ka Oktoobar ee kisgooska Zoobe. Halkaasoo maalin qura lagu waayay ummad Soomaaliyeed. Marka laga soo tago dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, waxaa kaloo jira dad xag maskaxiyan dhibaato ay u soo gaartay, kuwa shoo ka qaaday. Waana dhacdadii abid tii ugu xanuunka badneed ee ka dhacday Muqdisho. Ardayda ku nool Muqdisho ee dhigata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka ku yaala, qaarkood ardaydaasi waxay goobjoog u ahaayeen oo ay joogeen meel aan saas uga fogeyn halkii qarax uu ka dhacay, kuwa kale waa lagu waayay. Haddaba ardayda qaar oo goobjoog u ahaa dhacdadaasi ayaan muqalbahaya shabeel la dhaxqaanay oo aan wax ka weydiinay bal markaasi sidii bay ahayd xaaladoodu haddasa sidee bay tahay maadaama dhacdadaasi 2 sano ay ka soo wareegatay xuska maalintaasna ay ka dhiman tahay maalmo kooban oo far ku tirisa. Aniga waxaan joogay bangiga Salaam Bank ee isgoyska Soobe. Daqiiqada kadib ayuu qarax dhacay. Waxaan dhigay ku shubay bangiga lacagtii jaamacadda waxaana marayay meesha la hadaala oo xafiis ku leh isgoyska Soobe markii la soo dhaafo laamiraha Soobe qaraxa xooggiisa dhagaha cub sami dhahan waana haturoday. Daqiiqada kadib isla markii markaan soo istaagay gadaal eegane waxaan arkay musiibo aad looga argagaxa dad fara badan oo baabuur ku gubanaya iyo meedad fara badan oo meesha daadsan. Aniga maalintii ilaa habeenkii oo dhan waa qalbigaygu si kale u ahaa. Waxay xasuus aad iyo aad u weyn oo aan maskaxdeen iyo muuqeenaba bedeshay. Waxay ahayd arrin foolxumo ah oo ummad Soomaaliyeed meel kasta joogaan ay dareemeen dhibaatada iyo waxa ka dhaca meeshaas ay nagu reebtay nabar iyo wax aan laba la dhaleelsan karin. Haddana hadday anagana hanay arday oo maxay ahayn maalin oo arday anaga imtixaan ku jirno qof kasta warqadii imtixaanku waa la carariyay guryahuu la aaday naxdin darteed taasna mid aan la dhaawi karin waayo walwal badan dad aqaano qaraabo walaalo wax dhan aanu halkaas maalin aaway dabcan waa la yaabaa damagekaas aad iyo aad u far badan ii geysatay waxaa ka mid ahaa dad qaraabood ehel asxaab intaba aan ku waayay. Mashaqadii ka dhacday ee kisgooska Zoobe ma ahayn mid dadku ay filayeen oo qaraxii maalintaasi halka ka dhacay waxa ay goobtu maalintaasi ahayd mid mashquulkeedu aad u badnaa maadaama kisgooska Zoobe uu yahay meel aad u mashquul badan. Mar qura daryaanka qaraxa ahaa mid xoogan waxaa laga dareemay guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Faadumo Cabdiqaadir, TV-ga Shabeel, Muqdisho.